يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد تواضي المركلة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إيد الهنتين بوحان لنا هاي رمضان كريم، رمضان مبارك. تواضي الكسر هذا المركلة برنامج كين ودع علم ذا وحلقة الناي حلقة دهرة وسعته وحانا سدارك تام ببرنامج كعاوة مرتين جوا الشيخ الدكتور خضر حسن أحمد الشيخ. أنا كسر المركلة برنامج كبار علم داوضي الحلقة دهني هوري هبين هوري وحين كسر قاعدة أن قيبتو هوري أحكام تأيلي هاي صون كبش رمضان قيبتو دبنا وحين كو قاعدة أن إسلا أحكام تاس وين كل ما يستري دونه انتي أينو كقارنو. الشيخ أنا يلو أقول يه بش رمضان إنو أفره وأنو سومي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بشهر رمضان وحين هروس الشيغني وحلقتين هراك صارقني شروطها قفكا بشوي كويت ميسو يصدوك على وحايكو أصحي سبوين صارقني وكاضتك شروطه أي كويت ميسي لقاهل أيوم بهذا قريب كاملة لو فصحي إن أفران كوي يجو شروط دوات من وده بقى اللي جهرين يعني ما أنتوا ديو إن أفران ها يجرون ما خلاك هاي بقى يقال كها يو يستطيع علمه ده يراهضان وما بنا أنا لكن أتاني نوكو ما رأيت قبسن ماين لكن بفكي والله هو يستطيع بنا تو يستطيع نيا كي أن قاعد كها هو يستطيع حلال وعوني لو مرني حرام وعوني قبلي دي قاعده اما مخو هاي اما دخيل المضى ما عرفت قبتي يضا كل علماء ما العلماء يو كواجب مثلا ما علماء يو هذا البير جليان لكن هذا العلماء يو كواجب حتى دي واكي انا مركا اني سومين دب يم قلال غيرني هذا العلماء كو واجبنا يضنا ان اسكنت دبر بولو اغري حتى العلماء رمضان تو كو واجب تي لكن دي غنا ديده قلال لو يش يا هذين نحن ما ينال ربان تري كوبا ما دام يدي قلدي كوبا يجوا تشين قلهم بابي يد كوبا تشين سعرهم قرقود ودقان وأول لهم بأو كرد دواني الله بذا قربا يدنا خاشينك دو برنامج هو يسكعون يسابشها ربان وحكر أول شراء ضد إيجا شروط دي واتش من هذا لجاه تير صحة أنا لجاه وصان كوان كوا جميع وان كان صحية هذا نوع الله أقول عادي إن أفران وين سمين وأنا سومي وقفكي مسافر كهاي سافر كوتشري قفكي نحن سني وحويان قبرني وركراهي تي المها شخصي ليسي قفكي صار صومن أركي قف خطر كوتشرا إنه بتبادي أنا أي كحر معطي إنه وصون كي تشبيو كواسي يجونا وقوليو صون كي يكون واجبي سلوا أقراضي إني أي أفرع مركا وحالك هذا صباحي المسافر عنود كي هذا قفك السفر كتشري يا المريض قفك حنوسني الحامل قبلي أوركرهاي المرضى قبلي المها شخصيني سي يصير أكله قفك قفك بتباديني هالك عشان تحسك هذا صباحي صا واحد شلون مركا مدان سلده كي واجبي صون كي يهضنا وحكر الواجبي وكل دبك شيء دونه قفكي دلقه سوق سوق كل واجب يقول حويان ودام كريم سوق قدرتي بقى دلقه ومارتي عند مارتي يعني اود بقول هاي نصام سوق كبير كل واجب ده سوق وسكا وسكا وناي بركا عشان تاكله وكل دم دلوقتي انا احكام ويا رب ايا ايا نقول ايا تذكر له نقول يا هاي انا افرا شيخنا قفكا لو قال هذا انا افرا حواجب حاسين اللي قدوني يا انا سميان مركا افرا كده een shan tan qof ee aynu sheegney oo lagu soo daray gabadhii caadada lahayd iyo tii digital madal madal lahayd
waxa ku waajibaya horta dhamaantood qalin dhamaantood kii safar ku jira uu qalaynaya kii xanuunsanay uu qalaynaya gabadhii uurka lahayd way qalaynaysaa tii nuujinaysay way qalaynaysaa ka qof badbaadinayay wuu qalaynaya gabadhii dhiigga caadada ama dhalmada lahayd way qalaynaysaa toddobadaa qoloba waxaa ku waajibay qalin oo toddobaduba markaa ahaa toddoba loo ogol yahay afurka waxaa sideed lagaga dhigi karaa oo dadka qalluhu ku waajibay kasoo gelayay kii ogaan isaga afuray cudurdaar la-aan isaguu bareeray isagaan qalluhu ku waajibaya waxaa sagaal ku noqonaya dadka uu qalluhu ku waajibay qof isagu cudurdaar lahaa lakiin cudurtiisu aanu ahayn kuwaanu soo sheegnayo aan lagu darayn dadka loo ogol yahay inu wax iska cunaano waa qofkii aan dareensanayn rabadaan tahay qof aan ogeyn rabadaan tahay oo aynu bilowgii xalqadeenna hore aynu ku sheegnay waynaga inuri markaa u ogaadunbu afrika joojinayaa da isaga qof afrika loo ogol yahay maaha haddana qadle ayaa ku waajibaya toban waxaa ku noqon karaya qofka isaguna isagoo iska cunaya loo adimay loo aqiimay isagoo moodaya inay habeen tahay kaasi inay rabadaan lagu jira wuu ogyahay kii hore wuxuu kaga duwan yahay kaasi in rabadaan soo gashayba muu ogey kani rabadaan inay tahay wuu ogey laakiin wuxuu mooday in habeennimo weli ay tahay habeennimo lagu jiro uu iska cunay kaasina isagana de waxa kuwaajibaya marka tobankaa qalla ayaa ku waajibaya haddana qaybo iyagii ka mida qallihii waxba usoo raacayo oo fidyo ayaa usoo raacaysa marka wayna qallanayaan fidyana way bixinayaan waana qallaynayaan fidyana way bixinayaan kuwa marka qallaha iyo fidyada israacinaya waxa weeyaan gabadhii uurka lahayd ee u afurtay ilmaha daraaddii iyadu nafteeda way awoodaa inay soonto waxbana ugama baqanaysa laakiin waxaa lagu yiri ilmuhu uu soo qubanoo khatar buu ayuu gelaya dhakhaatiirta imaatay dee way markaa afuraysaa fidyadan qallihii fidyadan hadhow way israacinaysa tii ilmaha nuujinaysa ee istiri ilmaha qadi oo ilmihii aanu wax kale cunaynin naaskaa mooyaan aanu wax kale quudanaynin naaskiina uu caana yaraynaya haddii ay soonto iyadana dee waxay noqonaysaa inay iska afurto qalle iyo waxay israacinaysa iyo fidya israacinaysa laakiin haddii labadooduba gabadhan uurkalihina ay walacaysay o ayna iyadu soobi karayn tan kale lafteeduna markuu ilmihii shaqo ay rafaadayso way ku kadeedmayso soonkii labaduba way iska afurayaan hadhowna qalle keliya waayo naftooday u afureen ilmaha daraaddii umay afurin waxaa kale oo fidyadaasi ay culammadu u sheegaanoo culammadu marka ay ku waajibiyeen qofkan u afuray inuu qof kale badbaadiyo inuu qof kale badbaadiyo kan u afuray waxay leeyihin halkan u raacayaayo de hooyada ilmaha daraaddii u afurtay ilmaha badbaadinaysa ayuu la xukun noqonayaayo isagana fidyadii ayaa lagu yeelanaya qolo iyagu markaa sidooda ay fidyadu ugu waajibto oo aniga qalliba ku waajibin oo soonkuba aanu ku waajibin ayaa jira oo waa odaygii da-da ahaa iyo islaantii da-da ahay iyagu aan soonba karaynin iyaga soonba kuma waajibin laakiin bedelkiisii fidya ayaa ku waajibaysakaasina waa la xukun oo qofkii xanuunsanaya wa inagaa nihi tobankan ku jiraa qalluhu ku waajibayo kuwa xanuunsanay marka hal qof baa laga saaraayo kan xanuunkiisu uu yahay mid aan la filay inuu ka kaco xanuunsanay cusdaayo kale dee xanuunkaasi marka wuxuu raacayaa gabowgii uu gabowgii la xukun noqonaya qofkaas marka qof soonkii aanu ku waajibin bedelkiisa ay fidya ku waajibtay ayuu noqonaya way sheekhana qallaha iyo waqtigiisu wuxuu noqonayaa inta rabaanka laga gaadhayo ma dhowr rabadaan kadib iyo qaabkiisa ba sheekh noyra jazakallahu khayran qallahaasi horta wuxuu noqonaya dee markii rabadaantu ay dhammaato haddii qofkii ilaahi subxaana wa tacaala uu ku simo uu waqti u helo haddii qofku uu geeriyoodo way imaami doontaba laga yaabaa inaad su-aalaaga ku jirta wa dhici kartaa axkaan gaaru yeelanaya kolehi hawl gaaro meesha imanaysa laakiin qofkii ilaahay uu ku simay waxaa ku waajiba inuu qalleeyo haddii ay fursad u helay intaa rabaanta kale soo gaaro inuu soomo wuxuu jaanis haystaa rabadaanta waa furo ilaa rabadaanta kale rabadaanta kale intaani gaarin waa inuu qalleeya hadduu awood u helo hadduu qalleyn waayo oo rabadaantii kale usoo gasho waxaa ku waajibaysa fidyo
قليل أو كواجري أي في ديرة وراعني في ديرة وكبحني يوين تبلقة تبلقة ها في دي ده اسمها صوكي لك ما بحني صوكي قلع لك بحنا لده وقلعين دون عيسك لكن تبلقة أيو كبحني أيو في ديرة كبحني هذا ما خرح لأيو إنه بحني في ديرة هذان تاه وراس هان دي الناس نوتشيني سي هواي الناس كلمة نوتشيني سي مثلا ها وحبلا جاب الماء درادي وافرت ها المهدرة دي ما كانوا أفرطي وحلوية شقلة إيوه يفيدي فيدي دي وين بحسابه والولي يعني رمضان تي كلامه حضنا يدو وولا هيدنا يقلل يس يعني قلل راتي كلام صار كشي فيدي كلامه تي دي بلقى أيه الولي أيه الولي يا رامي وأنا هين فيدي دي هراء أي بحس فيدي ما كان كلام صار هذا أيه نقول يس قلها سقاب نقول يو إنه قف يسرع رعيان وعود إنه كلهم قال قال يو كان قيبيان يدنا وذا لهم ما أصلي لك وين كجات سي أنت رواتك هاي يعني شو قال واي شيخنا بدنك واحد عاد وقف كيسه قا مركار عدودار هيستي في دين بحنيي لكن صن تلو قولي إنه وا سنة مركار أنت بحذيبه كدبة استكان قلين إنه بنتي أمو جريسات بلا شكتي كا حن قنية يا كسوم يا سمح لك الدنيا قف كاس قف كيدو صن لقولي هاي جيريودي لبح على ضد متأهان أيوك السوية حال دكوا بعد إنه جيري يدقف كان يسوون شانس بهيلين وكو قلي مثلاً قبل أورلا هاي نوي أفرطي رمضان تيح بكم يسومي كده نوي أم شيء مركب وسنة تقسيم بين بلاوي بس سومي كار يسوسون كموك أدق يوم مارتي ويكون رفع ذي صا وضيل مهيبة بقى ناس كعهن كواهية صي سدي واحد بهذا رمضان تيح كراتي دوت ay soo qash ama oor baa qaaday ba oo sida ilmi ku jirsinaysay aanay chaanis ay ku qalaysay u heeli ee gudmarkana saaleenahay macnaheedu ma marba aad jirsinaysay chaanis ma haysa ma ilaa qaar baa ugu jirsinaya ilmihiina wax yar kalama cunayaayo soonkina awood leh taasi marka dayadu gabadhu bay noqonaysaa inay iska deeyso soonki laakiin hadii ilmihi ay u baqayso ilmi daraadi ay u soo kari weeydo taatan aan oor kale ay qaado rabadaanti kale ay soo gashay oor say sida u waday iyadoo dhow rabadaan lagu leeyahay oo aan chaanisin ay geeriyooto waxba lagu maray qalaana lama yeelo cid ka soo miisay ma jirto cidna kama soo miiso raashina lagama bixinayo wax alle wax ku waajibi dambina kama raacayo oo day qofkani chaanis urdaar bay haystaa chaanis ku soo tumi yihiin qofkii musaafirka ah intu safray afuray kadibna aan safarkii ka soo roosay safarkii uu jiray geeriyoon sawnaayn isagana qalo lagu malay raashin lagu malay taswa qolo marka waa qoladii aan chaanis ay ku qaleeyaan aan leedin hadii qofku uu helay chaanis uu soonki ku qaleeyo si aanu qalay oo hadana uu geeriyoon xaaladda iyada ah labadaba wala yiri kara in raashin laga bixiyo waana sida fiican ee maaragtay imam shafiina qolkii si dambaha in raashin laga bixiyo raashin sadaqo marka raashin sadaqo oo xoolii uu ka tagay duu wax ka tagay laga bixiyo in fidiyada deemaartay fidiyadii markii hore soo sheegnay kulli qadarkeedana walaa inuu arsiya laga yaabaa fidiyada saaliga bixiyo maalin walba waxa kale oo banaan dadkii qaraabadiisa ah dadkii qaraabadiisa ah ma maartay waalidkiisi ama arurtiisi ama kuwi adeerka waha ama kuwi abtiga waha ama kuwi ilmadeerka ahaayeen kuwi ay abowdaaga ahaayeen waxa soo dhan u soo gali karaan dadka qaraabadiisa rag iyo dumar ki ka soomaaya inuu ka soomaana way u furantahay way u banaantahay marka inay ka soomaan iyo inay raashin ka bixiyaan raashinkan wax laga bixinaya wixii uu ka tagay hadii marka yani taas waajibaysaa dadii ugu maalkooda gaar ka bixiyaan dad qofta in laga bixiyo mar qonaya mushkilad ma yeelanayso marka hadii labadaas mid ahaan marka in la sameeyo ayaa qofkii chaanis ka helay ka waajibaya labada mid ahaan oo in waliba u doorino inay raashinka bixiyaano maaragtay taas ha ayaa dee waxa maaragtay marka la eego waxa khilaafka culimada ku jira marka la eego taas ka khilaaf yar tan kale ka soo mid way sheekhana waxa dhowr sir sheegnay in qofka qalin laga doonayo لكن اللي هي فيديو قال لي هسا قرنا فيديو ده شيخ الواحد تهاي قدر كقف كأي فيديو ده لقب بحنا يو
iyo waqtiga iyo cidda la siinayo ee fidyada qaadanaysaba. Sheekh, su-aasha aynu kusoo gabagabeyno xalqadeena caawa. Baarakallahu fiik, waa su-aal yaduna de meesha ku jirto aad iyo aad muhiim u ah. Fidyadu horta waa raashin, waa raashin la bixinayo sadaqad ah. Cidda la siinayana waa masaakiin. Waxa laga bixinayaana waa waxaan aynu zakaatul fitr daba ka bixino, oo ah raashinka meesha qofkan uu joogo laga isticmaalo. Qofkan meeshu joogo raashinka ugu badan ee laga isticmaalo ayaa lagu bixinayaa. Raashinkaasi waa inuu firi ahaado dad qaba oo aan muxuu ahaaye ceeb lahayn, waa inuu yahay kaasaa markaa lagu bixin karayo raashinka. Yacni waa bariiskan iyo baastan haddana waa cunno. Baastada maya, bariiska kale waa lagu bixin karaa. Waayo baastadii waxay leeyihin culammadu waa wax la bedelay. Markii hore qamadi bay ahayd, qamadi la bedelay weeyaan. Daqiiqdana shaaficiyadu ma ola, imaam shaafici iyo ma ogolo. Waa bariiska, waa wixii firiya bariis. Haddii qof qamadigii caadiyo sidee waa bixin karaa. Sareenko kale waxaa la eegayaa, waxaan ma yahay quud ama raashin aad looga isticmaalo halkan. Raashinka inta badan laga isticmaalo halkan oo kale waxaa laga arkayaa inuu kalena bariisku badan yahay. Marka hadduu bariiskii u badnaado, dee qofkii bariiskii wax ka hooseeya laga yeeri maayo, laakiin bariis iyo wax ka sarreeya. Qamadigo kale waxaa culammadu bariiska ka sarreeya oo ka qiimo badan, uu ka faa'iido badan yahay, waana yani xagga isticmaal ahaan wuu uga badan yahay. Wax badan waa laga samaystaa isaga. Marka bariis ama qamadi oo ka sarreeya, haddii qofku uu baadiyo joogo oo kale, dee galley baa laga yaabaa in laga isticmaalo raashinka ugu badan ay noqotoba, ama haruurkii, kuwaasaa markaa isagana waajibkiisu. Marka qofku meeshan uu joogo raashinkii u badnaa laga isticmaalayay oo filiya oo muxuu ahaayey bad qaba oo aan daqiiq noocaas aynu ceebna lahayn ayuu qofkii bixinaya. Wuxuu qadar ku bixinayaa waxay noqonaysaa maalin walba combo ama miskiilo iyo wax yar baa maarata miskiilo layar wax yar laga yar kordhiyay. Marka bishii Ramadaan oo dhan waxaa laga yaabaa inay 16 kilo noqoto, waxba ka dhimi karaba. Haddii qofku markaa dee kasii badiyana ee kasii fiicanoo khasaare kuma joogo. Taasina waa xagga qadarka. Cidda la siinayana kulley waynu sheegnay, waqtiga la bixinayo baadiyadana raacisay, waqtigu maalin walba in dhegleydeeda la bixiyo, makoombadeeda la bixiyo way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in xagga dambe laga wada bixiyo. Lakiin culimmadu waxay diidan yihiin inaad soo qadinto maalmo aan weli la gaarin. Teedii aad soo qadinto ood qadib u dhiibto, taasaanay aanay culimmadu ogolayn. Sheekh, qofkii markaada xanuunsanaye fidyada laga bixinayay xanuunkiisana la rajeeyo inuu kasoo kaco, lama ogola miya in kowda Ramadaanba ama bartika Ramadaanba lasii wada bixiyo? Haa, taas culimmadu ma ogolaan. Waxay wixii weli waajibinba salaada waqtigeedii la gaarin oo la tukaday bay noqonaysaa. Waa in qofkan markii maalintii ay soo gasho waliba haday ahtaa habeennimo waa lasii bixin karaa. Maalin walba habeennimadeeda ka hore waa lasii bixin karaa, inkastoo kaalifteeda culimmada qaarkood diidaan ilaa meenay waa beriga waqtiga shaqo ugu fadliga badalna ay tahay in la bixiyo. Kulli in maalin walba maalinnimada dhexdeedii la bixiyo ayaa sidaan yani 4 maalintii kale aan la gaarin. Haddii 4 kaalifteeda la bixiyo yani waa isku mid, haddii maalinnimadii la bixiyo, haddii waqtigii 4 la bixiyo waa isku mid. Laakiin in habeennimada lasii bixiyo aroorta wixii la bixin lahaa in caawa lasii bixiyo, taasay waxoogaa culimmada qaarkood ay yar diidaan. Iyadoo bartika mareysoo kale 15-kii hore ah haddaana bixinin oo bixin kara markaas, wixii lasoo dhaafay hal mar waa israacin karaysa. Laakiin waxa soo socda ayaana sii qadimi karayn. Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafmeeraynaa xalqadeenni caawa, taas oo marti nagu ahaa Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed. Waa xalqadan iyo xalqadeena xigta waxaad kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhana, jazakallahu khayr.